yolunda ne iç ne de. Inta lagu guda jiro noloshaan aynu noolnahay waxaan la kulannaa dhibaatooyin kala duwan waxaana nolosheena la kulannaa dad aanan inagu wax door ah ku lahayn doorashada la kulankooda ama la macaamilkooda mararka qaarna waxaan kala garan weynaa dadkaasi doorka ay ku leeyihiin nolosheena kuwa qaarna waxay ugu jiraan nolosheena inaan casharro ka baranno oo kaliya qaar ka mid ah dadkaas saameynta ku leh nolosheena waxa ay inoo dhigaan casharro nololeed oo aad u xanuun badan heer ay macquul tahay in mararka qaar ay nafta ina dhaafiyaan waxaana la aaminsan yahay xilliyadan dambe in dadka wanaagsani aysan ku waarin bulshada dhexdooda oo ay u nugul yihiin inay si fudud dhibaatooyin ku soo gaaraan sheekadeenna maanta waa mid murugo badan isla markaana waa mid argagax wadata sheekadeenna maanta waxay ina tusaysaa dhinaca madow ee aadanuhu uu leeyahay balse inta aanan sii tibaaxin qisada waxaan ugu horreyn idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan maxaa yeelay leegto adigana waxba kaama dhibayso anagana waa inoo dhiirigelin sidoo kale channelka subscribe saar si ay kuu soo gaaraan qisooyinka xiisaha badan ee sida joogtada ah aan halkani ugu baahino ee mar kale ku soo dhawaada qisadeena maanta. Sidee ayaad u awoodi kartaa inaad fal dhibaatayn ah kula kacdo qofku siiyey kalgacayl iyo nafurid? Sheekadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay fanaanadii lahayd codka riyada. Fanaanadan waxaa lagu magacaabaa Belgin waxayna ka soo jeedaa dalka Turkiga waxaana lagu naanaysi jiray haweeneydii murugada. Sidee ayuu ugu baxay magaca naanaysta ah? Maxayse tahay qisada nolosheeda? Maxayse tahay sababta qisada nolosheedu ay u tahay mid saameyn badan? Qisadeena maanta waxa ay soo bilaabanaysaa 15 July 1919 waxayna ka soo bilaabatay qisadani gudaha dalka Turkiga gaar ahaan magaalada Mersin. Xilligaas waxaa magaaladaasi ku dhalatay gabadha lagu magacaabo Belgin Srimler waxayna ku dhalatay gudaha guriga qoys danyar ah waxayna ahayd yaraanta 7 caruur ah. Belgin waxa ay ku nooleed qaybtii hore ee nolosheeda guri aan deganayn ama aan xasiloonayn halka labada waalid ee Belgin ay ahaayeen kuwa uu aad u xumaa xiriirkoodu. Sannado dhowr ah kadib labada waalid ee Belgin waa ay kala tageen. Xilligaasna Belgin waxay jirtay 7 sano oo kaliya. Sannadkii ay kala tageen labadeeda waalid waxa uu ahaa 1966. Aabbaha dhalay Belgin waxa uu guursaday haweeney kale. Belgin waxay xilligaasi ahayd mid aad u jecel aabbaheed waxayna u diri jirtay ama ay la wadaagi jirtay fariimo ay uga warbixinayso xaaladeeda nolosha ee mar walba la soo gudboonaata. Waxay u sheegi jirtay aabbaheed heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka ay u qabto asaga. Sidoo kale Belgin waxay ahayd mid aad u qadarisa aabbaheed. Nasiib darro aabbaha dhalay gabadhan ma uusan ahayn mid gabadhiisa la wadaaga isla dareenkaas. Sidoo kale ma uusan ahayn mid siiya tixgelinta iyo qadarinta ay mudneed ama xitaa mid u dhow. Ka gadaal markii uu guursaday haweeney kale dhalayna caruur kale aabbihii dhalay gabadhan waxa uu joojiyey inuu dib dambe u soo xiriiriyo Belgin iyo walaaladeeda wuxuuna ka goostay biilkii waxaana soo wajahay qoyskii ay Belgin ka soo jeeday culays dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee kala taga labadeeda waalid kadib waxay u guureen qoyska Belgin caasimadda Turkiga waa magaalada Ankara. Halkaas ayayna shaqo ka bilowday hooyada dhashay Belgin waxayna ka shaqayn jirtay harqaan waxayna ahayd mid isku dayda inay dabarto ama ay ha qabtirto baahiyaha qoyska balse ma aysan awoodi karin inay wada xaliso baahiyaha ay qabaan qoyskan danyarta ah. Mararka qaarna ma aysan heli jirin wax xitaa qoyskeedu ay cunaan. Si kastaba ha ahaatee Belgin waxay ahayd mid aad ugu dadaasha waxbarashada waxayna maanka ku haysay in maalin uun ay caawi doonto hooyadeed. Belgin dadaal badan oo ay samaysay kadib waxay ku guuleysatay waxbarashadeeda sidaasna waxay uga qalin jabisay dugsiga sare. Belgin waxa ay lahayd cod aad u qurux badan oo weliba soo jiidasho leh. Heer macallimiinteeda iyo saaxiibadeeda ay ka dalban jireen inay ugu luuqayso hees si ay u dhageystaan codkeeda macaan. Intaasi kadib waxaa soo muuqday jacaylka ay Belgin u qabto fanka heesaha waxayna go'aansatay inay ku soo biirto fankan. Macallimiinteeduna arrinkaasi ayay ku dhiirigeliyeen. Belgin ma aysan ka labalabeyn inay ku soo biirto fanka waxayna go'aan ku gaartay inay iska diiwaan geliso koorsooyin lagu baranayay sida loo garaaco biyaanada waxayna ka baranaysay macahad lagu barto muusiga. Isla xilligaas
بلجين وحاي وجهيسي دقال ياري حوغن أيضا إيا قويس كيدبا مودة كدب وحاي بلجين قوانساتي إني جوجي سوبرا شادة فانكا هيسها كدب مركي أي حامل ويسي عليس يدي أي وجهيسي حلقاسي أدنك دقالها وحينا باللوضي إني شغر هاديسو سيو عاويسو هو يديد وحينا شقوك هشي شركات كشاقيسا أدي قبوستادا هادابا بلجين حلقاسي وحا أي درانتين يتشب sababtoo ah waxay dareemaysay inay aad uga sii fogaatay ka dhabaynta riyadeeda riyadaas oo ahayd inay fanka ka gaarto meel sare waxa ay ahayd mid ka soo baxda shaqadeeda waliba ayadoo murugaysan intaas kadib maalin maalmaha kamida Belgin waxa ay la kulantay gacaliyeedii ugu horeeyay oo ahaa darawalka xeeya gawaarida loo yaqaan taksiga waxana lagu magacaabay Yatshin Yatshin markii uu ku soo biiray nolosha Belgin noloshiidu waxa ku yimid isbeddel xoogan waxaana aad isku bedelay nolosha Belgin waxayna noqotay mid aad u firfircoon waxayna noqotay mid aad u jecel nolosha waxaana gabi ahaanba meesha ka baxay murugadii ay la ildarneed ka hor inta ay Yatshin la sameyn xiriir jacayl haddaba Yatshin waxa uu ahaa jacaylkeedu ugu horeeyay waxa uu dareensiyay inuu aad u jecel yahay sida daraadeed ayaduna waxay u qaaday kalgacayl xad dhaaf ah nasiib darro ما أيسن أغين إن ننكاني أو قرشين يي أو كليا سيدي أو استعمال لها جركيدا بلغين وحا أي درانتي وحا أو دون يو ياتشين وحينا أو عدايسا إنو ليهاي حدود أو سنكا سوغود بكرين حدود ديسا سوال با أو أيو تعشهاي دبعا واد فهمي كرتان وحا أيو لجيدو هادالكان ياتشين مركي أو أغادي إن أيسن أو سمينينين وحا أو دون يي وحاس أو أها جركيدا وحا أو كو سميي فالدنبيات كوفسي أه xilligaasi Belgin waxa ay jirtay 18 sano mana aysan kala garanayn farqiga u dhaxeeya jacaylka iyo ka faa'iideysiga jinsiga ah ee la xiriira jirka aad ayay falkaasi uga niyad jabtay ayada oo waxa soo dhan ay jireen Belgin waxa ay isku dayday inay iska cafiso maadaama ay aad u jeclayd waxayna ka dalbatay inuu guursado markaasi kadib ayuu Yatshin waxa uu u cadeeyay inuusan weligiisba jacayl u qaadin waxa uuna u sheegay Belgin inuu mar dhow guursan doono haweeney kale waxa ay xaqiiqsatay inaysan wax qiimo ah ka lahayn agtiisa kadibna dhacdadani markii ay ku dhacday waxay jeclaysatay inay qaado heeso badan si ay heesahaasi ugu soo gudbiso dareemaheeda balse ma aysan helin fursad ay ku soo gudbiso hibadeeda ka gadaal dhacdadii uu ninkaasi u geystay Belgin waxa ay noqotay mid maskax ahaan aad u kortay waxayna bilowday inay si feejigan ula tacaamusho dadka gaar ahaan ragga muddo kadibna waxa ay guursatay mid ka mid ah qaraabadeeda balse ma aysan ahayn mid ku guursatay jacayl laakiin Belgin waxa guurkaani ku cadaadisay hooyadeed waxa ayna ninkaasi u dhashay hal gabar intii lagu guday jiray sanadkii 1997-kii Belgin waxa u rumowday riyadeedii aadka u weyneed habeen habeenada ka mid ah waxay asxaabteeda kula sugneed meel night club ah asxaabteeda badankoodna waa ay ka warqabeen inay leedahay cod macaan oo soo jiidasho leh sidaa daraaddeed asxaabteeda waxay ku cadaadiyeen inay ka heesto stage-ka balse Belgin waa ay diiday inay sidaasi sameyso laakiin cadaadis badan kadib waxaa lagu qanciyay inay masraxa korto Belgin waxa ay bilowday heestii qof walbana waxa uu la dhacay codkeeda kadib markii ay dhameysay heestii dhammaan dadkii oo dhan way u sacabtumeen milkiilaha klabka ayaana aad ula dhacay codka Belgin milkiilaha klabku waxa uu ka codsaday inay habeen walba halkaani ka heesto waxa uuna amar ku bixiyey in loo qoro mushaar bille ah Belgin waxa ay u aragtay codsiga milkiilaha fursad ay tahay inay ka faa'iideysato waxayna aqbashay codsigiisa iyada oo aan ka labanlabayn Belgin waxa ay bilowday inay habeenkii ka heesto klabkan waxa ayna magaciidi ka bedeshay Belgin waxa ayna u bedeshay Bergen waxa xusid mudan magaca Bergen waxaa lagu magacaabaa magaalo aad u qurux badan oo ku taala dalka Norway isku soo duub magaca Bergen waxa uu noqday mid cirka gala maalinba maalinta ka dambeysa Bergen waxa ay si gaar ah ugu luuqayn jirtay nooc muusiga kamida oo aad loogu daadsanaa xilligaas waxaana noocaasi muusiga kamida loo yaqaanaa Arabiski Arabiski waa nooc muusiga kamid ah oo soo caanbaxay sodomeeyadii ama 1900-yadii si kastaba ha ahaatee Bergen ninkeedu ma uusan jeclaysan in xaaskiisu ay klaabyada ka heesto mararka qaarna
waxaa dhex mari jiray khilaaf iyo muran, waxaana la sheegayaa in Sayga Bergen uu aad uga hinaasi jiray xaaskiisa. 4 sano markii ay ka soo wareegatay guurkooda, Bergen waxay go'aan ku gaartay inay furriin ka dalbato Saygeeda, kadibna waa uu furay, wuxuuna ka watay gabadhiisa. Haddaba Saygeedii ay kala tageen iyo gabadhiiduba waxay u safreen dalka Netherland. Bergen waxa ay dareentay in gabadhiida aad looga fogeeyey, waxayna arrintaasi ahayd mid kale oo niyad jab ku abuurtay Bergen. Muddo kadib, Bergen waxa ay ku soo laabatay heeseheedii, waxa ayna heshay dalab, dalabkaasoo ahaa inay ka soo qayb gasho bandhig faneed aad u weyn, bandhig faneedkaas oo lagu qabanayay magaalada Adana. Wayna aqbashay dalabkaasi. Markii ay Bergen u safartay magaalada Adana, waxa ay ka qayb gashay bandhig faneedkii asaga ahaa, halkaasna waxa ay ku soo muujisay codkeedii soo jiidashada lahaa. Intaas kadib, waxa ay heshay taageerayaal badan oo codkeeda la dhacsanaa, dad badanna waa ay barteen. Waxaa loo keeni jiray ubaxyo iyo waraaqo, iyo weliba fariimo uga imaanayay qaar ka mid a taageerayaasheeda ragga ah. Bergen waxay ahayd mid aan waxaasi danaynin, sababtoo ah ma aysan garanayn dadka ay fariimahaasi ka imaadeen. Xilligaasi dadka la dhacsanaa Bergen ma aysan ahayn dad caadi ah oo keliya, balse waxaa dadka fariimahaasi u soo dira ka mid ahaa kooxaha gaangiska ah. Inagoo og in Bergen xilligaasi ay ahayd gooni u daaq, waxaan ula jeedaa ma aysan ahayn xaas la qabo. Bergen in badan ayay la kulmaysay hanjabaadyo iyo cabsigelin, kuwaasoo uga imaanayay kooxaha burcadka ah. Kooxahana waxay soo xaadiri jireen marka ay kalaabka ka heesayso, waxa ay isku dayeysay inay iska indhatirto ama ay ka dheeraato, waxayna soo iibsatay gaari ayada u qaas ah si ay si nabadgelyo ah ugu socoto. Maalin maalmaha ka mida, waxaa dhacay arrin aad uga yaabiyey Bergen, maxaa yeelay waxaa dab la qabadsiiyey gaarigeeda. Bergen waxa ay daawanaysay gaarigeeda oo horteeda ku bas beelaya, wayna iska ooyeysay. Waxa ay isweydiinaysay waxa ay galabsatay oo sidan loogu galaayo. Waxa ay ka codsatay dadkii goobta ku sugnaa inay gaarigeeda u badbaadiyaan, balse way awoodi waayeen. Dadka oo dhanna waa ay iska daawanayeen. Intii ay dhacdadaasi socotay oo dhan, waxaa jiray nin isha ka daawanayay markii uu gaarigu gubanayay, iyo weliba markii ay Bergen caawimaadda ka dalbanaysay dadkii goobta ku sugnaa. Ninkii ayaa u soo dhaqaaqay dhanka Bergen, waxa uuna u sheegay inay isdejiso, sidoo kalena waxa uu u ballan qaaday inuu gaari cusub u soo iibin doono. Bergen waxay aad ula yaabtay ninkan aysan garanayn ee haddana u ballan qaadaya inuu gaari u soo iibin doono. Shaqsigan waxa uu ahaa shaqsigii u soo diri jiray fariimaha iyo ubaxyada, kaasoo ay iska indhatiri jirtay. Intaasi kadib, Bergen waxa ay soo xasuusatay ninkan wejigiisa. Dabcan waxa ay ku arki jirtay dhammaan xafladihii ay ka heesi jirtay. Bergen waxa ay dareentay deganaan maadaama ay ogaatay in ninkani uu yahay mid ka mid a taageerayaasheeda, waxayna niyaddeeda u sheegtay in ninkani uu caawiyey xilligii ay u baahneed. Su'aasha ugu muhiimsan ee maskaxdaadu ay isweydiinayso waxay tahay, haddaba waa kuma ninkan? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Halis Serbesti. Waxa uuna u sheegay Bergen inuu yahay maalqabeen, sidoo kalena Halis waxa uu u sheegay Bergen inuu yahay mid aan weli guursan. Halis waxa uu u sheegay Bergen inuu aad uga helay markii ugu horreysay ee uu arkay, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu guursado. Dhab ahaantii Bergen aad ayay ugu faraxday hadalkiisa, waxa uuna ula muuqday mid akhyaar ah. Intaasi kadib, aad ayay isku fahmeen Halis iyo Bergen, waxayna ku heshiiyeen inay isguursadaan, balse Halis waxa uu soo jeediyey hal shardi, shardigaas oo uu doonayay inay fuliso, waana inay fanka iyo heesaha iskaga baxdo oo gebi ahaanba ay joojiso. Halis waxa uu u sheegay Bergen inay noqoto marwo gurigeeda ku eg, waxa uuna u sheegay inuu siinayo wax walba oo lacag ah oo ay u baahan tahay. Bergen way aqbashay shardigii Halis, waxayna joojisay inay fanka diiradda saarto. Dabcan waxa ay doonaysay inay ku noolaato nolol degan. Intaasi kadib, waa ay isguursadeen Halis iyo Bergen. Muddo dheer kama aysan soo wareeganin. Waxay ogaatay in Halis uusan ahayn hantiile, waxayna ogaatay inuusan ahayn dhammaan wixii uu u sheeganayay. Waxay sidoo kalena ogaatay in Halis uu dhex dabaalanayo deymo aad u fara badan oo lagu lahaa, xaaladiisa dhaqaalena ay tahay mid aad u hoosaysa. Dhanka kalena, waxa uu kula dhaqmi jiray dhaqamo aan wanaagsanayn, habeen walba wuxuu u gacan qaadi jiray sabab la'aan, waxa uuna ula dhaqmi jiray sida qof xanuunsan oo kale ama qof dhimir kala. Bergen waxaa mar kale u bilaabatay murugo iyo niyad jab kale,
waxayna ka soo baxsatay gurigii Halis waxayna dib ugu laabatay masraxii heesaha. Si tartiib tartiib ah ayaa Bergen waxaa uga yaraaday murugadii iyo niyajabkii. Maalin maalmaha ka mid a markii ay ka soo degtay masraxa iskula diyaarinaysay inay soo baxdo, waxay aragtay Halis oo sugaya. Wuxuu weydiistay inay cafiso asagoo u cudur daaranaya, waxa uuna u sheegay inuusan mar dambe u laaban doonin khaladkii uu ka galay oo kale. Haddaba Bergen waxay ahayd mid weli jecel ninkan, waxayna aqbashay raalligelintiisa, waxayna dib ugu laabatay guriga Halis. Balse Halis waxa uu dib u bilaabay dhaqamadiisii aadka u xumaa, waxa uuna mar kale u gacan qaaday Bergen, iyaduna mar kale ayay ku laabatay masraxii heesaha. Dhowr mar ayay Bergen iyo Halis heshiiyeen, haddana mar walba waa ay isku dhici jireen. Maalin maalmaha ka mid a Bergen waxa ay aragtay in Halis waqtigiisa ugu badan habeenkii uu ku soo qaato bannaanka, ama uu soo daaho mararka qaar, amaba uusan soo hoyan dhowr habeen oo xiriir ah. Bergen waxa ay ku fikirtay in Halis uu khiyaanayo, waxa ayna isku dayday inay wax ka ogaato arrinkiisa. Bergen ugu dambeyn waxa ay ogaatay in Halis uu horay u soo guursaday, xaas kalena uu leeyahay. Sidoo kalena Bergen waxa ay ogaatay inuu leeyahay 3 caruura. Waxa kale oo la yaab lahayd inay ogaatay in guurka iyada uu guursaday uusan agtiisa waxba ka ahayn, kuna dhisnayn macno xaqiiqi ah. Intaas keliya ma aysan ogaanin, balse waxa kale oo ay ogaatay in Halis uu ahaa qofkii gubay gaarigeeda. Markii arrimahaas oo dhan ay ogaatay, waxay go'aan ku qaadatay inay asaga oo dhanba iskaga fogaato, mar dambana aysan dib ugu soo laaban gurigiisa. Balse sidii caadada ahaydba, Halis waxa uu isku dayay inuu daba socdo asaga oo doonaya inuu raalligeliyo. Sidoo kale waxa uu u sheegay Bergen inuu dhaqankiisa wax ka bedeli doono. Sidoo kale waxa uu u sheegay in guurkii hore ee ay isguursadeen uu ahaa mid feeg ah, yacni mid aysan waxba ka jirin, isla markaana uu doonayo inay hadda si rasmi ah isku guursadaan. Nasiib darro, raalligelintiisa oo badnayd iyo quus la'aantiisa wuxuu mar kale ku guuleystay inuu hanto qalbiga Bergen. 9 Janaayo 1980, mar kale ayay Bergen iyo Halis waxay dhigteen aroos cusub. Bergen waxa ay go'aansatay inay chapter cusub oo nolosha ah la bilowdo Halis. Aad ayayna u faraxsaneed, waxayna doonaysay in qof walba uu ka soo baxo ballamihii uu qaaday. Balse qofka xun, si walba oo aad jaanisiyo ama fursado u siiso, isma beddelo, xitaa haddii aad siiso malaayiin fursado ah. Markii ay si rasmi ah isku guursadeen kadib, Halis waxa uu sii waday xadgudubkii uu kula kacayay Bergen, iska badaayo waa uu sii siyaadiyey. Intaas kadib, Bergen waxa ay ka soo baxsatay guriga Halis, waxa ayna u baxsatay guriga hooyadeed oo ku yaalay magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga. Maalin maalmaha ka mid a Bergen iyo hooyadeed oo guriga ka maqan, Bergen waxa u soo dhacay taleefankeeda, waxaana loo sheegay in gurigooda uu gubanayo. Isla markiiba waxaa niyadeeda ku soo dhacay in falkani uu geystay Halis. Halisna arrintaasi waa u dafiray, waa una iska beri yeelay isku soo duub. Muddo kooban kadib, Bergen waxa ay dib ugu laabatay masraxa, waxa ayna soo saartay albuumkeedii ugu horreeyey, waxa ayna ciwaan uga dhigtay Dacwo Ayaan Qabaa. Halis waxa uu maqlay heestii, waxa uuna yiri 3 maalmood ee soo socota wargeysyada oo dhan waxa ay hadalhayn doonaan Bergen. Dhab ahaantiina arrintaasi waa ay dhacday, oo 3 maalmood kadib wargeysyada dalka Turkiga oo dhan waxay hadalhayeen arrinka Bergen. Ma waxaad u malaynaysaa inay u hadalhayeen hees ay soo qaaday darteeda? Maya maya, arrinku middaasi waa uu ka gedisnaa. Dhammaan wargeysyada oo dhan waxay hadalhayeen falka argagaxa leh ee ku dhacay Bergen. Taariikhdu markii ay ahayd 1 Oktoobar 1980, xilli habeennimo ah, Bergen waxa ay ka soo baxday klabka, waxaana la socotay xilligaasi hooyadeed, isla markaana waxay sugayeen taksi. Si kadis ah, nin ayaa weerar ku soo qaaday, wuxuuna wejiga uga shubay aashitada loo yaqaano nitric acid. Maadaama nitric acid ay tahay maaddo halis ah oo aashito ah, waxayna maadadani aad u waxyeelaysaa maqaarka jirka, waxayna ka dhigaysaa maqaarka
mid isku dhiga oo isbeddel weyn uu ku yimaado qaabkiisa, waxayna maadadani qaabka maqaarka ka dhigaysaa mid aad u falxun. Bergen waxa ay dareentay xanuun aad u daran, waxa ayna ku qeylinaysay codkeeda meesha ugu sarreysa, qaybo badan oo jirkeeda ka mid ahna waxaa dhibaato gaarsiiyey aashitadii, isheeda midigna sidaas ayay ku weysay. Xitaa hooyada Bergen waxaa soo gaaray aashitada, laakiin uma aysan darnayn sida Bergen. Dhabahaantii, dhammaan wargeysyada dalka waxa ay hadal hayeen dhacdada argagaxa leh ee ku dhacday Bergen, dhacdadaasi oo ka dhigtay fanaanadii wejiga qurxoonayd mid wejigeeda laga boqo. Bergen waxaa ku dhacay rajo beel dhanka masraxiyadda ah, dad badan ayaa isku dayay inay garab istaagaan. Dadka qaar waxa ay sheegeen inay bixinayaan qarashka ku baxaya si loogu sameeyo qalliin qurxin ah oo looga sameynayo isha midig. Ugu dambeyn waa lagu guuleystay qalliimadii qurxinta ahaa ee loo sameynayay Bergen, laakiinse waxay weysay isheeda midig. Isbitaalkana waxa ay ku jirtay muddo dheer. Dhaqtarkii qalliinka ku sameynayay Bergen oo lagu magacaabo Onar Irol waxa uu sheegay inuu Bergen qalliin ku sameeyey tiro 3 jeer ah. Intaas kadib, Bergen waxa ay sheegtay inay aad u tuhmayso in Halis uu ahaa qofka falkaani soo abaabulay, maxaa yeelay waxa ay sheegtay inuu marar badan u soo hanjabi jiray, dabagalna uu ku hayay. Intaas kadib, booliiska ayaa soo xiray Halis, waxaana lagu helay inuu falkaani ka dambeeyey soona adeegsaday rag kale, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 12 sano oo xabsi ah. Intii uu Halis xabsiga ku jiray, Bergen waa laga furay, waxa ayna bilowday dib u soo kabasho, waxa ayna joogtay guriga muddo dheer, dadkana ma aysan hor imaan jirin, mana aysan heesi jirin, sababtoo ah waxa ay dareemi jirtay in wejigeedu uusan qurxanayn. Bergen waxa ka luntay kalsoonidii, dhiirigelin iyo garab istaag badan oo ay ka heshay dadka ku hareereysan. Waxa ay Bergen mar kale dib ugu soo laabatay masraxa, laakiinse markan way ka duwan tahay sidii hore oo u sheeda midig. Waxa ay ku dabooshay qayb ka mid a tinteeda, sidaasina waxay ka hor imaatay taageerayaasheeda. Mararka qaarna Bergen waxa ay qaadan jirtay ookiyaalaha qoraxda si ay ugu qariso isheeda midig. Dhibaatooyin badan kadib, Bergen waxa ay heshay dalabaadyo bandhigyo ah iyo codsiyo kala duwan oo ka badan kuwii hore, sidoo kalena waxaa loo soo bandhigay dalab ahaa inay ka qayb qaadato jilitaanka filimkaas oo loogu magac daray haweeneydii murugada. Filimkan waxa uu ku saabsanaa ama uu ka hadlayay nolosha Bergen, sidoo kale waxa ay soo saartay albun cusub oo isla ciwaankaasi wata, sidaasina waxa ugu magac baxay magaca ah haweeneydii murugada. Dhammaan heesaha fanaanadani haddii aad dhegaysato, waxaad si cad uga dareemaysaa inta uu la eg yahay xanuunka gabadhaani haya, kaasoo nolosheeda ka dhigay mid daalaa dhacaysa. Mid ka mid a heesaheeda waxay ku leedahay, "Ilaahayow, haddii aad cafiso addoommadaada daalimiinta ah, anigu weligay ma cafinayo." Tanrım kötü kullarını sen affet, senden affetme. Sanado kadib, Bergen waxa ay ku guuleysatay sanadkii 1986 abaalmarinta loo yaqaano The Best Selling Arab Iskuwa Female Artist of the Year. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 1987, Bergen ayada oo saaran masraxa waxaa si kadiisa ugu soo orday mid ka mid a kaamiramaanada, waxa uuna lugta uga dhuftay middi, waxa ayna ku dhacday dhulka ayadoo dhiig baxaysa, si degdega ayaana isbitaalka loola cararay. Intaasi kadib, dadkii oo dhan waxay isla dhex qaadeen in falkan uu ka dambeeyey Halis isaga oo xabsiga ku jira, balse arrinku sidaasi ma ahan. Oo xilliga uu falkaani dhacayay, Halis xabsiga ayuu ku jiray, Bergenna ayada ayaaba sheegtay in Halis uusan ka dambeyn falkan. 6 sano kadib, Halis xabsiga ayaa laga soo daayay sababo la xiriira dhaqan wanaagiisa, sidaas ayaana looga qafiifiyey xukunkii xabsiga ahaa. Halis markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu soo dabagalay Bergen, waxa uuna weydiistay inay cafiso. Dabcan waan qiyaasi karaa wixii adigu aad samayn lahayd, oo ah in qofkan oo kale aadan basiin fursad uu kugula hadlo, laakiinse ha iloobin, go'aankan waxaa iskale Bergen, waxa uuna ku guuleystay in mar kale ay cafiso, maxaa yeelay aad ayay u jeclayd ninkan. Sidaan horay u soo maqalnayba, heesaheeda waxa ay ku sheegtay inaysan cafi doonin qofkii dulmi u geystay, balse way cafisay. Halis waxa uu bilaabay inuu mar kale u soo dhawaado Bergen, weliba uu la kulmo dhowr jeer,
mararka qaarna waxa uu u sheegi jiray inuu isbedelay oo uu noqday qof wanaagsan. Qoyska Bergen iyo asxaabteedu raalli kama aysan ahayn inay la kulanto qof sidaan oo dhan u dhibaateeyey, balse Bergen waxa hayay jacayl oo ma aysan kala saari karin jacaylka iyo dulmiga ama xadgudubka. Intaasi kadib, Halis waxa uu u soo bandhigay Bergen inay isku soo laabtaan oo mar kale ay isguursadaan, wayna ka aqbashay. Waa nasiib darro kale, waxayna joojisay heesihii. Bergen iyo Halis waxa ay dalxiis u aadeen Mersin, halkaasina waxa ay ku soo galeen sawirro qurux badan, waxayna sawirradooda u soo diri jireen wargeysyada. Muddo yar kadib, wax walba waa ay isbedeleen oo Halis waxa uu mar kale la soo baxay dhaqamadiisii foosha xumaa. Bergen ninkan waa ay ku daashay, waxayna ka dalbatay furriin, laakiinse markan Halis waa uu diiday inuu furo. Sidaas ayayna Bergen mar kale ugu laabatay nolosheedii hore ee kadeedka ahayd, waxayna mar kale go'aan ku gaartay inay ka tagto Halis, waxayna dib ugu laabatay masraxa. Waxa ayna soo daysay ama ay soo saartay albumkeedii kaasoo ciwaankiisu uu ahaa Sanado aan cafis lahayn. Halis waxa uu isku dayay inuu raali geliyo Bergen, balse markan Bergen waxa ay go'aansatay inaysan ka aqbalin. Intaas kadib, Halis waxa uu bilaabay inuu Bergen ugu hanjabo inuu dili doono, laakiinse uma aysan arkaynin wax khatar ah, waxayna u malaynaysay hanjabaad la mid ah kuwii uu mar walba u soo jeedin jiray oo caadiga ahaa. Waqti badan ayayna la soo qaadatay hanjabaadyadiisa. 14 agoosto 1988, Bergen waxa ay soo qaadatay gaarigeeda, waxayna ahayd habeen xilli dambe, iyadoo xilligaasi u socotay xaflad weyn, waxaana la socotay hooyadeed. Sida la sheegay, waxa ay ka soo baxday magaalada Adana, waxayna u socotay magaalada Mersin. Intii ay wadada ku jirtay, waxa ay dareentay in gaari kale uu dabagal ku hayo. Markii ay eegtayna, waxay ogaatay inuu yahay Halis oo qof kale uu la socdo. Bergen waxa ay dareentay argagax, waxayna ogaatay in Halis ay dhab ka tahay hanjabaadiisu. Isla markiiba Bergen waxa ay la xiriirtay booliiska kadib markii ay gaarigeeda joojisay. Booliiskana waxa ay u sheegtay in Halis uu khatar ku yahay nafteeda, waxayna booliiska u sheegtay in Halis uu gaarigeeda soo daba socdo. Sidoo kalena waxay booliiska mar kale u sheegtay oo ay ku celcelisay in laga ilaaliyo Halis. Booliisku waxay Bergen u sheegeen inaysan cabsan, sidoo kalena waxay u sheegeen inay u soo diri doonaan rag booliiska ka mid ah. Bergen markaasi kadib waxa ay dareentay deganaan, kadibna waxa ay sii wadatay gaarigeeda. Intaasi kadib, abaaro saacadu ay ku beegan tahay 4:00 habeenimo, waxa ay ku leexatay maqaayad wadada dhinaceeda ku taalay, ayada iyo hooyadeedna waxa ay ka soo degeen gaariga. Bergen markaasi ma aysan ogeyn in Halis uu weli dabagal ku hayo. Halis ayaana soo gaaray maqaayadda wax yar kadib, gaariga ayuuna ka soo degay. Isla markiiba waxa uu dood culus la galay Bergen, asaga oo raba inuu ku qanciyo inay asaga u soo laabato. Bergen ayaa fadhiga ka kacday oo markii ugu horreysay si toosa ugu dhahday kelimadda maya, kadibna waxa uu bilaabay inuu qayliyo, handadaadna ugu daro. Balse Bergen waxay u haysatay inay tahay hanjabaadihii caadiga ahaa ee Halis weligiis uu sheegi jiray. Bergen hooyadeed ayaana gabadheeda ku tiri ha u jawaabin ee ina kaxee. Markii ay sii jeesteen Bergen iyo hooyadeed oo ay aadeen dhanka gaariga, Halis waxa uu la soo baxay bastooladiisa, waxa uuna 3 xabadood ku dhuftay Bergen hooyadeed, 6 xabadoodna waxa uu ku dhuftay Bergen. Bergen iyo hooyadeed durba dhulka ayay ku dhaceen. Bergen isla markiiba waa ay geeriyootay, balse hooyadeed waxaa soo gaaray dhaawac culus. Geerideeda kadib, Bergen waxa aas loogu sameeyey magaalada Mersin, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a qaraabadeeda. Intaasi kadib, qabriga Bergen waxaa lagu wareejiyey xayndaab biro ah oo aad u adag oo lagu ilaaliyo qabrigeeda. Sababta sidaas loo sameeyeyna waxay ahayd in Halis uu la soo hadlay Bergen walaalkeed ka hor inta uusan dilku dhicin, wuxuuna ugu hanjabay inuu dili doono Bergen kadibna uu qaadan doono lafaheeda. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Halis uu Bergen ugu hanjabi jiray inuu dili doono kadibna lafaheeda uu qaadan doono. Bergen qoyskeeda aad ayay u jeclaayeen, sidaas ayayna xayndaab ugu sameeyeen. Haddaba markii uu dilka geystay kadib, isla markiiba waxa uu u baxsaday dalka Jarmalka. 6 bilood kadib, Halis waxaa lagu xiray Jarmalka,
waxana xabsiga lagu hayay 12 bilood kadibna waxaa loo soo gacan galiyay dawladda Turkiga. Halis waxaa lagu xukumay gudaha Turkiga waxana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah, bal sawiro dilaa asagoo baxsad ah la soo qabtay iyo 15 sano oo xabsi ah waa waxaan cadaalad ahayn. Kadibna waxaa laga qafiifiyay xukunkii waxaana laga dhigay 3 sano oo kaliya, waxayna maxkamaddu ku sababaysay dhaqan wanaagiisa. Intaasi kadib markii uu xabsiga ku jiray 7 bilood, Halis waa la sii daayay. Kadib markii xukunka laga qafiifiyay waxayna maxkamaddu ku sababaysay inuu wanaagsanaaday habdhaqanka uu kula tacaamulayo maxaabiista, sidaa daraaddeedna waa la sii daayay. Bal ila suurayso dulmiga intaasi la'eg, qof dilay qof kale sabab la'aan, weliba si ku talagal ah in lagu xukumo 15 sano ilaa iyo 3 sano ilaa iyo 7 bilood, ugu dambeyna xabsiga laga sii daayo, waa sheeko cadaaladda ka fog. Waxaa intaasi ka sii yaab badan in qoyska Halis ay ku sugayeen bannaanka xabsiga wiilkooda si marka la soo daayo ay ula dabaaldegaan ayagoo u dabaaldegaya soo deyntiisa sida inuu yahay halyay guul soo hooyay. Ugu dambeyn Halis waa uu guursaday, 4 sano kadibna waxaa loo dhalay gabar, hadda oo laga joogo wax ka badan 30 sano. Dilka fanaanadii caanka ahayd ee Turkiga waxa uu u nool yahay si xor ah, waana aabba dhalay 4 caruura. Wareysiyo kala duwan oo lala yeeshay markii uu xabsiga ka soo baxay ilaa uu ka waayeeloobay waxa uu ku sheegay wareysiyadaas kala duwan hadallo kala duwan. Bilowgii hore waxa uu wareysiyadiisa ku sheegi jiray inuu aad uga murugaysan yahay ugana shalaynayo wixii dhacay, wuxuu kaloo uu sheegi jiray inuu aad u jeclaa Bergen. Muddo kadibna wareysiyadii laga qaaday wuxuu beddelay dhammaan hadalladii uu ku hadli jiray, waxa uuna sheegay inuusan ka shalaynaynin kana xumayn falkii uu geystay, wuxuuna sheegay inuu Bergen u dilay si uu sharaftiisa u ilaashado. Siz onu ölümle tehdit ediyorsunuz. Yüzüne kezzap atılıyor. Ona rağmen niye siz aldatsın? İnanmıyorum aldattığına. İspatlı şahit ya. Nasıl? İspatı nerede? Böyle bir kadın niye aldatsın sizi? Bu kadar mutlu bir kadın. Bu ilişkide tüm suç belgenin miydi? Yani ben de şurada haksızdım dediğiniz bir nokta yok mu hiç? Yani bir keşkeniz yok mu bu yok ilişkide? Abi. Öyle bir keşken ne olabilir? Bunu hak kendine söyledim ya, sen hak ettin, seni öldüreceğim ben. Siz o zaman kadın cinayetlerine destek veriyorsunuz. Yok, kesinlikle karşıyım. Pişman oldu mu sen? Yok. Bergen, cadaaladda ay dunida ka weysay waxay ka heli doontaa meel aan cadaalad laga weynaynin, waana Allah agtiisa. Bergen dhalinyaranimadeedii waxaa ku dhacay dayac badan, laga soo bilaabo aabaheed oo xiriirka u jaray, weliba iyadoo aad u jecel, iyo gacaliyaheedii ugu horreeyey oo kufsaday, iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee aan ka soo sheekaynay. Waxaa jira albun heese ah oo Bergen ay samaysay inta aysan geeriyoon ka hor 1988-kii, ciwaankiisuna waxa uu ahaa dayacii dhalinyaranimadeyda. Albumkan waxaa la sii daayay 1991-kii, waa 2 sano kadib geerideeda, waxaana albumkani iibsaday dadkii ugu badnaa. Bu aşk beni teleyledi bir kötüye kul eyledi. Bergen waxa ay malaayiin fursadood siisay qof aan mudnayn in la siiyo fursad labaad, iskaba day mid saddexaade. Waxaa habboon inaan si fiican iskaga eegno qofka aan siinayno fursadda labaad, sidoo kale waxaa habboon in la kala saaro jacaylka iyo ka faa'iidaysiga ama dulmiga. Waxaa la sameeyey film lagu magacaabo Bergen, kaasoo ka hadlayay qisada Bergen. Howlwadeennada filmkan waxa ay la kulmayeen hanjabaad joogto ah, taasoo kaga imaanaysay dhanka Halis iyo asxaabtiisa iyo qoyskiisaba. Intii lagu guda jiray samaynta filmka, waxaa iskaga baxday filim samaynta gabadhii ku jilaysay doorka Bergen, taasoo lagu magacaabi jiray Salina. Kadib markii ay xamil weysay hanjabaadaha joogtada ah ee uga imaanaya dhanka Halis, waxaana doorka Bergen ku jeshay aktarad kale oo lagu magacaabo Farah Abdalla, waxaana howlwadeennada filimkan lagu qasbay inay filimkooda sii wataan ayaga oo aan xusin magaca Halis. Dhab ahaantii filimkan waa mid aad u murugo badan, waxaan kugula talin lahaa inaad daawato filimkan haddii aad u baahan tahay faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan qisada murugada badan ee Bergen.
hadaba saaxiibayaal, filmku waa kan shaashada idinkaga muuqanaya, magaciisuna waa Bergen, taasina waxay ahayd qisadii gabadhii murugada, kaliyeed ma ahan Bergen, ee waxa ay ahayd mid ka mid ah malaayiinta gabdhaha ah ee sida joogtada ah maalin walba loo dulminayo, ayadoo loogu marmarsiyoonayo in la ilaalinayo sharaf, laakiin nasiib darro, qofna ma maqlayso codkooda, qofna ma akhrin karo dareemahooda. Saaxiibyaal, qisadeena maanta halkaa ayay ku egtahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, maxaa yeelay like-tu adigana waxba kama dhibayso, anigana waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale channel-ka subscribe saar si ay kuu soo gaaraan qisooyinka xiisaha badan ee sida joogtada ah aan halkan ugu soo gudbino. Gabagabadii iyo gunaanadkii waa anigoo ifiya oo idinkaga tegaya. Tan iyo kulantii dambe, nabadiino. حارست وعدلت ربي كود حاسي قفك آذ مردودك قفك آذ مردودك سو نصيبك مردحو قفك آذ مردودك قفك آذ مردودك سو نصيبك مردحو.